jugta madaafiyada culus ayaa roornimadii axadd oo maanta laga maqlaayay omdurmaan oo kaabiga ku haysa magaalada khartuum iyo bahri oo iyaduna ku dhow goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in rasaas ay ka dhacaysay magaalada boorti suudan ee ku taalla baddacas dadka deggan khartuum ayaa warbaahinta u sheegay inay argagax iyo cabsi ku dhacday iyadoo mid ka mida uu tilmaamay in rasaas lagu soo riday guriga dariska la'ah dhinaca kale ugu yaraan lix iyo konton qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen iska horimaad culus oo u dhexeeyey ciidamada suudaan iyo ciidamada r s f kaas oo ka, -so -ka dhacay caasimadda suudaan ee khartuum dagaallada ayaa sidoo kale ku fiday qaybo da kale oo dalka -da ka mid da a oo uu ku jiro gobolka daafuur oo ay ka jirto xaalad aan deganayn dagaalkaa ayaa bilowday xilli aan laga filayn oo dadka ay si caadi ah u wataan howlmaalmeedkooda labada dhinac ayaa midba sheeganayaa inuu gacanta ku hayo xarumaha muhiimka sida garoonka diyaaradaha diyaaradaha milateriga ayaa duqeeyey xarumo ay ku sugan yihiin xoogegga la dagaalamaaya xoogegga dacmu sariic ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan saddex garoon hoyga taliyaha ciidamada iyo madaxtooyada hase yeeshe waxaa sheegashadaasii beeniyey hoggaamiyaha suudaan jenaraal cabdifataax alburhaan oo u waramay و تا لبطة شال <سؤال> ويحي يقدم بيها في كومبي ادعي اكتوبر لبض يكون يكوبيا لا تنكي واحد سودان كو حكوميين قولاك كوبان تالس كمية ترقة حقيقة الدمع <التصفيق> سريع واحد عايش توصاه مرقاتان و قام حيانكا محمد حمدان تقلو هل كاميرة ترقة و تالية عبد الفتاح البرهان و مضحك قولاها تلاها هيا أدن ان حكمك لوس و دولة ayaa socon waayey kadib markai ay labada jalan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka deg dega loogu biirinayo milatariga suudaan ciidanka gaarka ayaa doonaya inuu ku biiridda ay dhacdo toban sanna kadib hase yeeshee milatariga ayaa doonaya in hawsha lagu soo gebagabeeyo laba sanna gudahood beesha caalamka ayaa muddo wadday dadaal lagu dejinayo xiisadda ka taagan suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayida مريكا كا هي إنغريزكا أيش شايفين يكولع سنهين تجعل هذا كسر دا خرطوم لو نبه هني هاي إن حاله ده ده خالد علي إسماعيل سي بي إيه تي في هرجيسة واو وسبيلك يوسف عايز صحية واتكل شيء صبح ما شاء الله صح ما تقولش بصيح واحد كلش بتحيل مفرم